golaha odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubaland ayaa kulanay maanta ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ku soo dhaweeyay liiskii uu madaxweynaha Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam u gudbiyay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubaland iyo guud ahaan sida ay Jubaland uga go'an tahay in doorasho ay dalku ka dhacdo. Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubaland ayaa sidoo kale bogaadiyay hannaanka habsami socodka iyo sida hufnaanta leh ay u socdaan arrimaha doorashada Jubaland, iyagoona sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin in Jubaland noqoto dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee dardar gelinaya in doorashadu ku qabsoonto xilligii loogu talagalay. Golaha ayaa ugu baaqay dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka inay ku daydaan Jubaland. Ugaas Cumar Cabdi Xiir ee afhayeenka golaha dhaqanka ee Jubaland oo madasha ka hadlayay ayaa bogaadiyay sida madaxda Jubaland uga go'an tahay qabsoomidda doorashada dalka. Ajendaha maanta aan isugu imaannay hal ajenda lebalaan ma buubani ajenduhu muxuu yahay? Ajendaha waxaa weeye doorashooyinkii la rabay in laga qabto dalka ummadda Soomaaliyeed loo qabto ee duruufaha badan ku xayndaabnaayeen, xaasid kale, isticmaar kale ay ku xayndaabnaayeen ee dabarka ku xidhnaa qufulkii waxaa jabiyey dowlad goboleedka Jubaland. Guriga quful buu leeyahay. Qufulkii waxaa jabiyey dowlad goboleedka Jubaland oo hogaaminaya madaxweynaha iyo garbihiisa. Waxaan xasuustay biladayahan fiiriyey markii guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland la soo dhigay oo ay akhriyayeen 10 daqiiqo kama dambeyna markuu ayaday saa muu fiirinayseen. Markaasaa waxaan xasuustay anuu nin duqaan ahayo wariyaa warma Cabdullaahi Ciise soo noolaaday Soomaali maanta amay noolaataa haddana Ilaahay buu geystaa sunbaan qalbigayga ku soo dhacay aad buu maatay cimrigiisa Allah raajiyo. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubnihii kale ee ka soo qayb galay kulanka. Waxaan aad ugu faraxsannahay maantay annagoo ah oday dhaqameedyadii ku sugnaa caasimadda kumeelgaarka Jubaland inaan isugu nimid inaynu soo dhaweyno liiskii ay dowlad goboleedka Jubaland ay shalay soo saaray madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, liiskaasoo ah qaybtii koowaad inaynu maanta soo dhaweyno ween halkan isugu nimid. Ka bilaabashada maamul goboleedyada Soomaaliyeed, ninkii ugu horreeyay oo Ilaahay ka dhigay nasiib sida in oo hoolihii lanka talagalay sida lanka talagalay in bilaabay madaxweynaha waa ka ammaanan yahay, annagiina shaqsigay iyo odayaasha kadib shaqsigay waan ammaanaya. Waxaan soo dhaweyneynaa marka liiskii aqalka sare qaybtii ugu horreysay oo shalay la sii daayay maantana ay dhammaanayso, ay bilaabanayso diiwaangelintii iyo doorashadii. Mudana madaxweyne waa kaaga mahadcelineynaa, waana soo dhaweyneynaa, waana kugu garab taaganahay. Waxaa kaloo rabnaa inaan soo dhaweyno oon ugu hambalyeyno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddadii koobneed uu joogay ka badbaadiyay khatar 30 sano iyo ka badan Soomaali ay ku noqon lahayd, una jaheeyey dalkan doorasho inuu aada, soona dhaweeyey isla shali markay soo baxday warqadii madaxweynaha uu ku wareejiyey doorashada uu guddiga doorashada heer federaal iyo heer state uu ugu dhiibay, isla markiiba asagana uu nooga baaqay uu soo dhaweeyey. Taas waxay caddeynaysaa dalkan doorasho inuu aaday, waxay caddeynaysaa meel kale lagu gabadinaysan jirin. Waxaan rabnaa marka inaan baaq dheer u dirna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa ku dayda Jubaland, ku dayda hoggaanka Jubaland, ku dayda midnimada, ku dayga wadajirka la suubiyey.